siyaasadku ma jirno laakiin farmaajo iyo waxaan ka sheekaynaa ilka casa klaasikadii dhex martay fanaankii ilka casa haqays xamar buu ka soo degay salaali madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo fanaan qaaliya jooga dhuhuu inuu kula kulmu doonaya siuli waa kuma mahbladii waa beri ba salmaay madaxweyne siuli kuwi kale ii sheeg waa beri mooye hobladii waa beri baa may mahbladii waxaasaa intuu hoblo kala sheegay salmay balheesihiis hayshidahaye mojila taliyaha madaxweynaha iyo wuxuu ahaay mid adugu madaxtooyada la joogay ba youtubeka u geeyey heesihii ilka case suu eega shacabkaaga ruux xararan raran jecliya ruuxaanta caashiqa aaway soo siko soo durug caada la isku gashanayade balyaas waxaa noo soo qabata hal sheeko qasal badan anigu sheeko qasal badan haddaan soo xasuusta nin saaxiibkaya annagoo seminaar hargeysa u aadnay baa wuxuu bartay gabadh aad u qurux badan gabadha xat anigu waa laqabaa gabadh kalan adaan ku bara ka hor ninka gabadhu waa u qarisaya gabadhu atigeed baa hadda ka hor madaxa wuxuu kaka dhuftay dhibi saa kuleelaha marka tahay maaragta nambarkiibaa ku kaca xoogaa waraabiu bay qabtaa gabadhu ma fahanti saa iyadoo kuleelana waa iska ahayd saa maalintii o dhan bu gabadhii ay wada caweeyeen saa habeenkii iyo sidii oo kale marka adugu isbuuc si loo shekaysanayay qoraxda oo iska kululayd maalmihii dambe gabadhii wuxuu yihi ina marka soo bare saa hotel baanu tagnay saa hotelka miis baan soo fadhiisanay qurux badan oo cashaa naloo keenayo hotelka waxaa la dhaha dhool la yara hotel hargeysa ku yaalla annagu miiskiisi baar loo sheekaysanayna gabadhii intay soo fadhiisatay baa waxay tiri walaalahaa hoolka hotelkan joogna dhool la yara hoolkiisa aroos bay ka jira tiri arooskana cabaar soo baashaalayaan saa hees bay markaa baxaysay cashiquu danguud maaha dhandhadhaadham muusigeedii halkaa ka maqashay gabadhiiba heed iyadoo saalmaarka garbaha ka ciyaarasa jalanjarada jaas kusii fuulaysa sawir gabadhii kaa tagtay ka daba tago inugu yeedha isbaranne miin walantahay si war garab mahay bal waa u yeedhiye saa labadeedu waa ka soo daba kacnay hoolkii baan galnay arooskii gabadhiiyo maryihiiba dhigatay baanu aragnay dacaad isku mid qabina macnaha kuis daadiya leeg daadii maradii intaa dhigatay nin la ciyaaraysa ashaquu danguud maaha bambara gabadhan soo qabo oo soo kaxayna xitaa arooska loogama yeedho cidii ima wacan waa iska gasha gabadhii baan soo kaxayna miiskii baan kusoo noqonay nolaala maxaa kaa xun sa gabadha si u joogtay tiri may maqli haa aniga xoriyadda lagama qaado sa gabadha waraabowgi baa ku kacsan anigu ma fahansanin sidaayo xabiibi stag maxaan kugu samey wax weyn kuma dhihin anigu arooskan aadan garanayna iska ciyaaraysid waan masiiray bu ku yihi markaan arkay adoo ninka saa ku siileh alaabta saaraya say tiri aniga xoriyadda lagama qaado oriya iyada way caadayba ninki uu yaaba ebristaj miiskiiba saas inagu wixii meeshaana waa nagu qabs dee gabadh waraabobay qabto waa naloo qariyay beriyo dambeo dee adigu caad iska noqotay oo lasoo nasiiyey gabadhii intaan warasanay kuna maxaasaa noo gashay aad nagu qarisa maa qof xanuun maala jaardis la dhahay qabtay oo say u joogto qorax markay kulaata maaragta baa lagu kici jiray gabadha kuleelaha irbad bay ku shaqayn jirtay dilman badan oo iska jiraan daawayaasha ku wada irbada ku shaqeeya marna inaga nala joogo marna meelaha ku qoran waxaad iga sheekaysaa ninkiiba taqaan odaga qabyaaladaystaha hadda kor kaaga shekan jiray habeenkan geedka jacaylka joognay soo maa maaha ninkii madaxweyneyaasha caayi aqir adlaad qabyalahaas anaga waa aqoonyahaano madaxweynihii kuuri naga baxna allah shidaanka ku yaal may kaaka sheekayn mayna taas waa sir waana nin micnihii madaxa waana kaa waynu ka qalaynna laakiin waxaan ka sheekaynayaa siyaasadku ma jirno inaga horta siyaasadku ma jirno laakiin farmaajo iyo waxaan ka sheekaynaa ilka case klaasikadii dhex martay fanaankii ilka case haqays xamar buu ka soo degay salaali madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo fanaan qaaliya jooga dhuhuu inuu kala kulmu doonaya siuli waa kuma mahbladii waa beri ba salmaay madaxweyne siuli kuwii kale ii sheeg waa beri mooye hobladii waa beri baa may mahbladii waxaasaa intuu hoblo kala sheegay salmay balheesihiis hayshidahaye mojila taliyaha madaxweynaha iyo wuxuu ahaay mid adugu madaxtooyada la joogay ba youtubeka u geeyey heesihii ilka case suu eega ii sheeg heesihiisi raabka maxaa shacabkaaga ruux xararan raran jecliya ruuxaanta caashiqa aaway soo siko soo durug caada la isku gashanayade hees micnihii baashaal caadi ah kuntada isaar iyo aan dhaqlayno weye madaxweynihii baa yaabay ma waxaan suuqaada ahaa intan mareeg dibaddaan aadayaa dalka dibaddiisa iisii xidha hadduu waxaa qaado fanaan caadiyan moodayey ilka casa jeelkaa la dhigay muqdisho madaxweynuhu intuu dibadda ku maqnaa wuu xidhnaa madaxweynaha soo noqday suuli iga sii daaya waxa dhintay
ilkaas dibada inta ku soo noqday wuxuu qaaday madaxweynaha madaxweynuhu markuu soo boqonayo dadka in dhahla iyo waxa uu caawinayo waa kala lagu sawro ma aragtay in wuxuu madaxweynuhu mar halka wax ugu qabanayo soo boqday oo tala dhaho qoyn dhala oo madaxweynaha lagu sawray qoy curyaamin oo badan oo handicap ah oo lagu sawray sawradii wuxuu inta soo qaatay guri amaala miya ha iga sawir curyaan miya ha igu sawir madaxweynuhu heesta ku kurbaashay koor dhamaay federaalka qaranka waa qalad wiil halka cas markaa offside buu gala markii fanaaniintu dhan isay ku kacday oo lamaagay buu hees xaal marina soo qaada oo farmaajo ah oo ku amaanay macnaha laftirkiigu hadda farmaajo markii la doortay habeenku soo baxay aad baan ugu farxay waan nin wadaniye hees wallahi hees baan sameeyay oo maxay hees xamarna fanaaniin kama aqaan hadda dhiib leh hees hees baan ugu dhufay madaxweynuhu walba wadiga arkay 5 sano inuu xilka hayo 5 sano hees uga sameeyo 5 sano soo noqonaysa waxaan leeyahay waash macna lahankii wadatan waxa uu erey kaliya ma gaaskiigi kabriidka way soo tan fala degan waashantii saane fala degan hay oran waana fala degan ka tii sagale macmacaanka ma isbuugna waxa sameeysa yasaay ku xikmad bilayhi iyo dhac ka dhigan sa ma ay degan kabriidka markaa dur dur miidiyana way soo qiimeyn doontaa sa waashantii saane horumarka dhididin din waashantii hanashada dhaqaalaha dhididin din waashantay saboolnimadu hari layd waashantan qaranimo ku gali layn koor walaana qiirootayba markaa hadda 5 sano lama joogo moogta ilaan wala soo dhaafay waqtigii farmaajo soo baxay habeenku farmaajo soo baxay fiicna in la soo qaado may een madaxweynuhu cusub hadii la doorto madaxweynuhu cusub la caalamiya may hessaas waa hayso laakiin afkan si aan ii sheegay waxaan aad uga xumaan taqaanaa inkastoo waxaan isku wada midnahay waxaan iska jeclaa dadkan aan iska amaano marka si loo eego Soomaalilandana madaxweynuhu soo mara siilanaya ugu fiicnaa baan ugu maleynayaa masaajidada fadhiga laga kaca marka soo galo waa ninka kaliya la socono hay'adaha oo saxay laamiyada tuuga in la noo dhiso aad maxaan kan ugu salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo agas madaxweyne buug baxta laga qoro lix jeer buu la socday anagu habeen sideed ugu soo jeednaa leeri abwaan madaxweynuhu baa arag aday joogayna marka soo dhanaansanay xogaa shaxaadkeeda saar waaw saar heesu sameeyay baa lagu dhimay madaxweynaha wax yar macni soo jiidashaa maan sayar gabadha ayaan ku fer la dhowr la sanow marka koox rugsana dhahay wadad saar oo garanayaa ku fer ah marka aduun lacag yar buuxta naso fufay ma sha Allah idinku ma dhiman xaqa dambana hada laga leeyahay heesi waxay ahayd maansad yarayd iyadoo surun ciriiriya sakan nabad gaadho surun sur culadeed dalku uu ku sugan yahay geesigi saldhigayo loo saacbatumayo anaguna salaan guud sool kaaga timiyo rugsan ay saraadaan kugu soo dhaweeyneen si ilaanyo soo socdo rugsan waa kooxda moot koor sheeko aad u qurux badan weeyaan sheekaha dhihiina waa maansi aad u qurux badan dhe waa soo maaseed miya haa asilaa en barnaamijka durdur media waxa ay la qayb qaadanayaa fanaan Ilyas Tooti Ilyas Abdunur Haashi Ilyas Tooti Soomaa wadaga caan weey laakiin yaa Ismaan Abdunur Haashi waa bar Haashi baan anagu leenahay xamar wallaa in la wada garanayaan ma leenahay dhamaan saxaabta halka naga daawanaysa bar Haashi kaaraan xafadaan ku leenahay Muqdisho qayb baan leenahay laakiin Muqdisho curadkayaga xitaa ku dhashay anagu reer Muqdisho aanahay originalkayaga ciyaalka hore Muqdisho aanahay ciyaalka xamar ma fahanti waxaan ugu soo waxaan ku soo gabagabeynayna shaakadii ahayd ninkii qabyaalista wadaga qabyaalada aad ku jeclaa Soomaa ninkaasina waa nabuu haa wuxuu jeclaa gabadhiisa reer in aad adag buu haa reer tuulada reer miya nin ninta ayo lan dheer ah oo rabeen gabadhiisa ku daro qamriga cabe sa gabadhiisa waxay tiri aab wiilkaasan wada sheekaysana ka hor aabba waa qolana sitir war reerka reer langaa uma dhanin kan qosid naas ma geynay aan ku siinaya ka hor nin buu siiyay sitir ma ka khamriya cabka sida aabba ducan kugu darayaa ka iska kaxayso khamriga iska cabay yeelki iyo nin fiican nin kullabada dambi qaadka ku cunaa oo khamriga cabaa sa ninkii sitir balaa ducada iska yeelaya sa ninkii baa la hadashay war bal qolama taa aabahay wax halkan haysta ana sheeka caad u dhacday waxta ruweeda laga mintiray suur dararka saanaha oo maxaa macni aabahay reerkaagu diiday maxaan sameynaa sidaan islaaba baxsano sheekadi xagga markii mirisay buulina islaaba baxsanayna aabaha banu tagaya balna wax ka soo dhaadhiciyo suuri ma dar reerkaas gaba dhigay doonay safar la dhacay intu durbaxa ku dhuftay ninkii la soo halay khambiya cabka xagga joogtaa dar suuri meelahaasan ku istiinaya u cabsana suuri maxaa dooni ninkana naag hor u qabay oo khamrigu aad u cabaa naagtiisu waxa ku dhin na ama ila siraado ama sigis gali ama ay dhaaf ama ila cabaal ka tagta ka u dhin marka ninkii buu yimi suuri gabadh baan ku siiyay
qadar ninkii cabsan intu yimid suuri ma gabar baadisiis aha suuri maada ka weyn walaalkeed buu ka dhigay gabadhiisi oo maada ka weyn miseeda ka weyn suuro sama gabadhan dhaleeyeen adeer ku siiyo sadex ban ku ahayaga xishood ay suuri walla oo maasiis hooyadeed hooyadeed noo salaad sabato walla sadexda iyaduna ay ka xisho saxoogaa markii la jeegay buuraha abaar inta khamriga abaadana ku yiri habibi liftirkiisii ku yiri ni khamri abaan isan diin lahayn saa kuugu sirmaaniga urmiyaan xishoona sadda gaalan hayaa sir istiyaari suu maxaa isku diyaarsan yiri waxa uu kanayaa istiyaari marka qabyaalada maagta wax ku xulma jirto intu lan dheera raadinay shariftiisii waxa ku dhamaatay mugs een iska ilaaliya qabyaalada Soomaaliyeed waxaanu nahay hal inna cid wax ma dheera inna cid kama liidato inna cid kama dirayti sharayso hablaha Soomaaliyeed qiime leeyihiin war reer hebel lama dhaho waa habla Soomaaliyeed baa dhaasu qadar ka yoobo yiri hablaha Soomaaliyeed gududana quruxda badan gudbiya waqaalade anna waxayna ku garihiin geyankoodna uga tageen garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimiyo karayn misna allahayn hoy hoy garayn misna allahayn anna tan ugu xee runtii calafkoy galay ah anna tan ugu xee mashallah ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed hayno dayay barnaamijkan maanta intaas ku eegay waxay kala qayb galay fanaaliya studio waxaan halkan aad ugu salaamay dhamaan harwadeenada duudur media ee barnaamijkan mar walba weyno furan yahay waxaan ku casuumi doonaa gabdho wiilal abwaaniin fanaaniin laakiin ninkan wuxuu kamid yahay nin asumaan ma yadro waxa ka bilaabay kamid yahay hanaga caajisina galab walba yaa wasuurasaana waa durdur media kumid yani durdur miyal durdur baan saacad laga bilaabay kamid yahay ninkana dhalashiisa iyo durdura marka dadna waa external wi banaanka ka yimaada ana internal baan hayo maskaxda moolkaana adu internal laakiin dadka mimriga ah laga saaray ma yihi marka barnaamijka maanta kaftankiyo xiisaha halkaas nuu geeyay xabad haysan ku soo gabagabeena oo qaysiir inoo qaadi doono ariga aad ugu qabatay baate anuu horti saacad badan baad heesaga cusutay adiga miyey laga cusanay macnaha anuu heesaga caadiga isku ma fiicnin laakiin heesaa raabkan isku fiicanahay een reer lan kuun ka bag jiray baata wallahi qiyaan laga waxna walaal kuwaasana ma sha Allah toog samahan noo qaadi waxaan idin qaadaya hees ilka casse uu leeyahay laftirkiis ayaa anta nama anigu hor caayisi goor ma sha Allah shaqo ninka taageerid baa caayis waxaad bishmaan la qaniinaysaa samahan dii